horta marka hore doorashooyin markay dhacayaan khilaafku waa caadi weeye dawladaha dhan bay ka dhacaan waayo dad sharaxan iyo dawladda markaas jirta baa xukunka labaduba damac ka leeyihiin marka taas waa caadi weeye annaga khilaafkeenu muddo hadda socday doorashaduna waa dhacaysaa hadii ilaahay idmo waqtigu mindi kuma go'na sababtu waxa weeye dawladdan iyo dawlad kasta dawlad bedesho ilaa la helo shaqadii waa wadayaan baarlamaanku waa wadaya xukuumaddu waa wadaysaa madaxweynuhu waa wadaya laakiin waa inay wadaan iyadoo la og yahay in doorasho dhacayso iyo waqtigay dhacayso marnaba doorasho la'aani ma jirto dib u dhac waa ku dhacaa doorashooyinka waad ogtihiin oo madaxweynihii maraykanku hadda tegey 2 bilood ka hor baa laga helay xukunkii haddana 2 bilood buu shaqaynayay ilaa maalintii u dambeysay uu shaqaynayay waayo waxaa la diidayaa firaaqa vacuum wax la yidhaaho yacni inaan firaaq dhicin oo dee la iska taga maaha marka waxaa dhici doonta haddaa la idmo in muddo horle la qabto oo ay doorashadii ku dhacayso baarlamaanku berri waxaan leenahay fadhi baan leenahay ra'iisul wasaaruhuna warbixin buu na siinayaa waa imanayaa haddaa la idmo halkaas waxaa lagu gorfayn doonaa lagu tashan doonaa wixii ka dambeeya berri waqtiga doorashadu ay dhacayso oo aan waqti dheer ahayn iyo sidii u dhici lahayd annagu haddaan axsaab nahay qorshaha iyagu wuxuu ahaa dalkan in doorasho qof iyo coda ay uu dalku aado taas baana lagu meel mari karaa 20 sano sida awr kan u horeeyo kan u dambeeyo la isku xiray baan saa isaga daba ka wareegaynay wax kalena maahane waxa weeye 4 iyo bar iyo doorasho dadban doorashona maahane waa magacaabid ama xulid waxaa la kala yiraahdaa selection iyo election tanu election maaha doorasho maaha waa dadban tahay macnaheedu waxa weeye qabiil baa wax lagu qaybsanayaa 198 dawladood baa adduunka ka jira wax qabiil wax ku qaybsada annagaa jira waana waxa loo dhaqaaqi leeyahay oo dawladdu villa Soomaaliya u dhaafilaada haddii taa la diiday haddii mid dadban in la isku qabsanayo oo ay waqti qaadanayso shaki kuma jiro annagu waxaan qabnaa axsaab haddaan nahay anigu xisbi la yiraahdo garsoor oo xisbiyada dalka xisbiga ugu horeeyay oo la siiyo muxuu ahaa aqoonsi guddiga doorashadu siiyaan baan madax ka ahay waxaanu fadilaynaa haddii tani socon weyday danna uma aha ummadda Soomaaliyeed dawladnimadana dan uma aha in lagu noqdo doorashadii tooska ahayd oo qofka Soomaaliyeed codkiisa uu bixinayay oo uu siinayay qofka uu doonayo inuu dalkan hogaamiyo isagana u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyo taas baanu annagu weli taagannahay guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan baa jiro dhexdhexaada hawsha 95% waa dhammaystireen halkaa markay marayaan dad baa diiday dadkii diiday oo doorashada dadban rabay hadda waa inay hadda yeelaan doorashada dadbaneed haddii doorashada dadban lagu heshiin waayo waxa weeye waa in la aadaa doorasho qof iyo coda dadku waxay qabaan dareen ah in baarlamaanka muddo kordhin muddo kordhintu maxay tahay muddo kordhin oo la iska joogayaa ma jirto taas waxaa jira muddada doorashada lagu gaarayo doorashadu shaqo badan bay rabtaa shaqadii guddiga doorashooyinku qabteen ee madaxa bannaan shaqo la mid ah loo baahan yahay oo maxay tahay xulistii waxaa la rabaa guddiyada ama ha noqdo guddiga doorashooyinka ama ha noqdo ma qaadanayso hadday u badato bilay qaadanaysaa waana masmuux oo waa wax la ogol yahay weeye annaga dastuurka soo qabo dastuurka qaranka ku meel gaarka ah waxaana bedeli kara baarlamaan la soo doortay laakiin iska tawabaxa oo dalkii fowdaha galo maaha ma garatay sheekada marka caaway ku xiran tahay iyo berri bay ku eg tahay maaha wuxuu quraan maaha ilaahay baa subxaanahu qaadirka wuxuu yiraahdaa laa yu'akhiru saa'atan walaa yastaqdimu saa'atan qofka markii ajashiisu taas rabbi weeye laakiin bini aadamku waxa uu sameeyo mar walba waxay leedahay plus or minus error wax la yiraahdo error yani intaas ku darsami karta xataa mashaariicda markii la sameeyo mashruuc loogu talagalay 2 sano inuu ku dhamaado
waxaa dhici karta 2 sano iyo bar inuu ku dhamaado ama 3 sano dabcan oo qorshihii uu dib uga dhaco ama uu soo hormaro 1 sano iyo bar ku dhamaado dabcan waa qodob qoran in baarlamaankan uu joogi doono ilaa baarlamaan bedelo uu helo dawladda iyo baarlamaankuba ilaa cid bedesho la helo way joogayaan madaxweynaha oo aan ognahay kulli waxa weeye madaxweyne la doortay baa bedeli kara oo iska tagay maaha qodob ma loo tilmaami kartaa oo dastuuriya dastuurka way kulli madaxweynaha inuu bedelayo ilaa madaxweynuhu dawladda waa taqaanaa waxay tahay dawladda oo dhan dawlad la doortay baa bedeli karta dad baa aaminsan in madaxweynaha xaaba uu 12 saqda dhexe uu ku eegay madaxweynaadkiisa uu qadihi doono madaxweynaha aaminsan anigu hadda dadku waxay yiraahdaan iyo waxyaalaha social media lagu qoro shaqo kuma lihi laakiin anigu waxaan ogahay iska tag adoo aan cidi ku bedelin meel adduun ka shaqeysan ma jirto waa fawdo taas qof fawdo rabo weeye qof aan Soomaali inay dawladnimadeedii ku socoto rabo weeye waxa weeye dawladdan مثلا laba madaxweyne ka horeysay madaxweynahan mid walba muddo loogu daray مثلا madaxweynaha hadda u dhameeyay 6 bilood bay qaadatay in doorasho takamba process baa soconaya soo aan sultaanku hadalku ku hormariyay ma ku yiri muddada lagu dari karaa waa muddo processkii ama maxaa la yiraahdaa hanaankii doorashada lagu guda jiro oo loo socdo geedi socodkii lagu jiro marka ma waa wax ABC ah yani 1 زائد 1 يساوي 2 way طبعا هذه مدة كورنين للربو مدحوينها أو الربو إنه سيجو محل أنت وقتي أنت أصلا معنا كهر محل وش قيم وين waxaa rajo laga qabay in lagu heshiiyo doorashada tan fiiri 17 Oktoobar September waxaa la gaaray go'aan ba halkan lagu gaaray waad ogtiin go'aankaas wuxuu ahaa in muddadaas gaaban lagu qabto doorashadii suurtoobi weeydi Soomaa waxay ka suurtoobi weeyday dadkii xilalka hayay oo muxuu ahaa Soomaaliyeed Soomaa idan waxa weeye marka in muddo kale wada hadalka waa socdaa waad ogtiin shalay madaxweynuhu waa yiri in lagu daro bila kale si loo gaaro doorashadii waxyaalihii la isku haystaan la bedbedelo laga shaqeeyo inta weeye Puntland iyo Jubaland dabcan madaxweynuhu sidoo sheegay iyagu unba fuliba heshiiskii lagu heshiiyey marka caqabad soo noqonaysa arrintan horta waxaad iigu timaadeen ma inaa waxaas kaliya weydiisaan baa mise waa xaaladda guud ee dalka inaa weydiisaan doorashadii intay ahayd waa idiin sheegay intay ahayd saas weeye doorashadan waa la wadayaa wada hadallada waa la wadayaa waa la heshiin doonaa haddii doorasho timaadana sideedaba dhaqankaas sidaas in la iska qabsado waxa caalamka oo dhan ka dhaca weeye inay dib u dhacdo ama soo hormarto labaduba waa dhacaan marka waxa weeye haddii cidda rabta in fawda dhacdo baa waxay oranaysaa maanta u dambaysa fawdana dadkan Soomaaliyeed mana qaadi karaan tabarna ma hayaan 30 sano fawda ku jira qodbadii madaxweyne farmaajo uu ka jeediyay golaha shacabka waxa ku jirtay in baarlamaanka uu warkeeno wixii natiijo ah sida darteed culeyska uu kala kulmay madaxda dowladda Jubaland Puntland iyagu ay garwadeen ka noqdaan arrintaas maxaa kala ma fahmin su'aashaada madaxweynaha wuxuu yiri Puntland iyo Jubaland iyagu baa ka fuliyay heshiiskii sida darteed baarlamaanka waxay u garabsiiyaan xalinta arrintaas hadda waa caadi taas waxa weeye haddii khilaaf jiro khilaafka baarlamaanka Soomaaliya oo dhan buu ka kooban yahay shacabka Soomaaliyeed buu matalaa khilaafaadkii jira in baarlamaanku wax ka xaliyo oo uu ku caawiyo maamulka dawladda ku caawiyo waa caadi weeye wax hadda su'aal ma aha wax laga jawaabi karo ma macna way ma sameynayso caadi weeye dib u heshiisiintaas waa gelaynaa anagu guddi baan u saaran doonaa hadda la idmo wixii aanu ka qaban karana waa ka qabanaynaa laakiin arinta ah waa dhamaatay ya bari xafiisyadu waa bannaan yihiin maxaa bedela waxa bedela in fawda dhacdo miya qoladina meediyaha lafteeda waxa la idin ka rabaa haddii fawda dhacdo cidna ma wareysanaysaan mushaharna qaadan maysaan xafiisna joogi maysaan soo ma ogidin maxaa u highlight garanaysaan marka arrintaas ma sidii la isugu soo dhawaan lahaa iyo sidii wax khayr u iman lahaayeen maad saadaalisaan media waa barta soo xiraysa shacabka iyo siyaasiyiinta darteed meediyuhu waa inuu responsible ahaada fiiri waxaa jira national interest wax la yiraahdo aan laga gudbi karin national interest-ga qofka aan la barin media inuu galaba ma waxa weeye inaad wax sii cakirtaan maahane inaad wax sii hagaajisaan oo tiraahdaan see maxaa heshiiska iman karaa yahay see loo heshiin karaa
dib u heshiisiinta see loo geli karaa goormay doorashadu dhacaysaa waxyaalahaasa laydinka rabaa laakiin caaway ku eg tahay hal saac baa kuu haray waxa weeye maya hadda idinkii baa odhanaya maya idinkii baa buunbuuninaya fiiri idinkii baa buunbuuninaya loomana baahna dalkaani fawdo ma rabo cid ay dan ugu jirto fawdana ma jirto doorashadii dib bay u dhacday waana la wadayaa doorasho waa dhacaysaa khasab weeye haddii la haydmo barlamaanku wuxuu leeyahay dariiq uu wax ku xalliyo cidnana amar kama qaato 275 xildhibaan iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare iyo maxaa golaha shacabka ah weeye hawshan oo aan anagu ku jirana waa soconaysaa bari waxa laga hadlayaa hindis sharciyeed baa laga hadlayaa ka bacdina prime ministerka imanaya xaaladda doorashadu waa soconaysaa saadama looga hadlayaa saakum ma yaad maxaa bari looga hadlayaa saadama laga hadlayaa saakum baa laga hadlayaa tan ku xigta laga hadlayaa waa la wadayaa isku soo bood maaha shaqadan shaqa anaga noo socotay weeye marka idinka waxaa la degdegsan tihiin iyo cidaad wax u wadaan iyo meesha aad rabtaan in muxuu ahayto ay waxaadaan ma ay sheegtaan ma fawda rabtaan hadda ma su'aalaha ay weydiinaysan ba waxay su'aalo fawda ku salaysan barlamaanku shaqo leeyahay shaqadiisina waa u socotaa shaqadan doorashaduna waa ka mid go'aan buu gaari doonaa la oranahayo go'aanku wuxuu noqonayaa in doorasho la qabto oo muddada lagu qabto bil 2 bilood 3 bilood inta rabta qaato hadii ka fadhigi jirin oo muhiimka ahaa ee xildhibaanada isku imaanayaan doorashadii aan lagu soo dantantaha goormee la laga saada ma laga hadlayaa saakun baa laga hadlayaa usbuuc soo socda laga hadlayaa muxuu yahay degdeg aad ku haya ugu dambeyntii mudane xildhibaan adoo oo doorasiisid xaalka dalka maadaama ay araga dadku ay ka wada doorashada Soomaaliya halkii ayaa dhigi doontaa Soomaaliya waxay agaha dhigi doontaa doorashay u socota Soomaaliya doorashadaasna cidii ku guuleysata dalka hogaaminaysa barlamaankana ugu horeeya waxa ku xiga gudoomiyaha barlamaanka la dooranayo iyo gudoonkiisa waxa ku xiga madaxweynaha doorashadaas waa dhacaysa waa la maxaala maqlaysaa waad ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa jira coronavirus baa jira amni darraa jirta dhaqaale xumaa jirta cunto la'aan baa jirta abaaraa jira waxaasoo dhan xal bay u baahan yihiin midda tan iyadoo intaasi jirto oo intaasba lagu jiro ayaa middaana waxay tahay khasab in la sameeyo doorasho inay dhacdo khasab weeye barlamaankaana soo goynaya waqtiga daaladmo haddii aysan ku heshiinin dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu haddii ku heshiin waayaan barlamaanka oranaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa in loo qabto weeye ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application-ka fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka ku qoro IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank